bulshada rayidka ah ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay. Madashan oo ah fagaare kulmiya haldoorka iyo hoggaanka Soomaalida sanadkiiba mar ayaa looga arrinsaday afar qodob oo kala ah dhammaystirka dastuurka ku meelgaarka ah, taabagelinta nidaam federaal oo dhammaystiran, xasilinta dalka iyo samaynta ciidan qaran oo heshiis lagu yahay, qabashada doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025. Kow, dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku meelgaarka ah. Madashu waxay bogaadinaysaa dadaallada ay sameeyeen wasaaradda dastuurka, guddiyada baarlamaanka federaalka iyo kuwa madaxa bannaan ee dastuurka, kuwaas oo sameeyey daraasado qiimo leh soona bandhigay xulashooyin la xiriira qodobada xasaasiga ah ee dastuurka. Ha yeeshee, madashu waxay walaac ka muujinaysaa qabyatirka daba dheeraaday ee dastuurka ku meelgaarka ah, kaas oo ay taabagelintiisu saldhig u tahay dowladnimada dalka iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed. Madashu waxay garowsatay in sababta ugu muhiimsan ee loo dhammaystiri la'yahay dib u eegista dastuurka ay tahay maqnaanshaha heshiis siyaasadeed oo ay gaaraan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah inay si degdeg ah heshiis uga gaaraan qodobada siyaasadeed ee dastuurka si ay u soo idlaato dib u eegistiisa iyadoo loo marayo wadiiqada isqancinta iyo isku tanaasulka. Sida ku cad qodobka 134 faqradiisa 2 ee dastuurka ku meelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo qodobkaas lana howlgeliyo xubnaha ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u soo magacaabeen guddiga dib u eegista dastuurka sida ku cad dastuurka ku meelgaarka ah. Madashu waxay ku baaqaysaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah oo heerkeedu sarreeyo. 2, taabagelinta nidaam federaal oo dhammaystiran. Madashu waxay dareenka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. Madashu waxay garowsatay in dhammaystir la'aanta qodobada federaalaynta dastuurku ay tahay sababta ugu weyn ee horseedda khilaafka joogtada ah ee labada heer ee dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed, madashu waxay ku baaqaysaa qodobada soo socda. 1, in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay isku ixtiraamaan awoodaha uu u kala xadeeyay dastuurka ku meelgaarka ah. 2, madashu waxay soo jeedinaysaa in awoodaha dastuurka ee aan kala xadeysnayn una baahan heshiis siyaasadeed oo kama dambeys ah looga sii shaqeeyo jawi wada ogol iyo wada tashi joogto ah oo u dhexeeya labada heer. 3, si waafaqsan qodobka 111 faqradiisa F ee dastuurka ku meelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in la sameeyo guddiga wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah Interstate Commission, kaas oo waajibaadkiisa ugu weyn uu yahay fududaynta howlaha ka dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. 3, arrimaha amniga qaranka. Madashu waxay bogaadinaysaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee dalka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish iyo kuwa lamidka ah. Madashu waxay ka xun tahay inaan weli la hirgelin heshiisyadii amni ee ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan heykalka amniga qaranka ama National Security Architecture ee lagu saxiixay London bishii May 2017. Kala aragti duwanaanshaha labada heer ee dowladda ayaa saldhig u ah fulin la'aanta heshiiska amniga. Natiijada arrintaas ka dhalatayna waxay horseeday in kooxaha argagixisada ah aan weli laga wada sifayn dalka oo dhan. Heykalka amniga qaranku waa hannaan amni oo looga kaaftoomi karo ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM, laguna dhisi karo ciidan qaran oo damaanad qaadi kara amniga dalka. Sidaas darteed, madashu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo heykalka amniga qaranka si loo dhiso ciidan qaran oo haysta kalsoonida guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. 4, arrimaha doorashooyinka. Madashu waxay soo dhaweynaysaa geedi socodkii siyaasadeed ee doorashooyinka looga wada xaajooday ee ka soo bilaabay dhuusamareeb 1, 2, iyo 3, kuna soo dhammaaday heshiiskii 17 Sebtembar ee Muqdisho lagu saxiixay. Ha yeeshee, madashu waxay walaac xooggan ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha weli ka taagan hirgelinta heshiiskii 17 Sebtembar. Madashu waxay shacabka Soomaaliyeed xusuusinaysaa
in mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray dowladnimada dalka 20-kii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd qabashada doorasho ku qotonta wada ogol iyo isqancin u dhexaysa dhinacyada ay khusayso kuna dhacday waqtigeedii. Madaxweynuhu waxay hoosta ka xariiqaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorasho dadban oo ku salaysan nidaam qabiil, loona baahan yahay in loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan deegaan doorasho, axsaab siyaasadeed iyo afkaar xor ah sanadka 2025. Madaxweynuhu waxay bogaadinaysaa isla markaasna dhiirigelinaysaa dadaallada ay horseedka ka yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ee ay xalka ugu raadinayaan ismaandhaafka doorashada. Madaxweynuhu waxay soo dhaweynaysaa nuxurka warmurtiyeedka labada maamul ay soo saareen 24-kii December, kaas oo ku salaysnaa in khilaafka doorashada lagu dhameeyo isqancin iyo isku tanaasul. Madaxweynuhu waxay ku baaqaysaa in laga fogaado tallaabo walba oo khalkhal gelin karta amniga iyo xasiloonida, isla markaana burburin karta heshiiska 17-ka September 2020. Madaxweynuhu waxay kaloo ku baaqaysaa in laga fogaado qabashada doorasho baal marsan heshiiskii 17-ka September oo aysan ku midaysnayn dhinacyada ay khusayso. Sidoo kale, madaxweynuhu waxay ku baaqaysaa in laga fogaado hadallada xanafta leh ee horseedi kara hurinta colaadaha marxaladan xasaasiga ah. Madaxweynuhu waxay cod dheer ugu baaqaysaa madaxda dalka inay hubiyaan qoondada dumarka ee 30% marka la xulayo xubnaha baarlamaanka 11-aad. Ka qaybgalka dumarka ee dowladnimada dalka wuxuu saldhig u yahay horumarinta dalka. Sidoo kale, madaxweynuhu waxay ku baaqaysaa in bulshada rayidka ah ay kaalin mug leh ku yeeshaan geeddi socodka doorashooyinka dalka, ha ahaato dhinaca talada, farsamada ama hirgelinta. Si loo tiigsado hadafka doorasho qof iyo cod ah 4 sano kadib, madaxweynuhu waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay qabtaan doorashooyinka dowladaha hoose, kuwaas oo saldhig xoogan u samayn kara nidaamka dimuqraadiga ah ee dalkeenna. Madaxweynuhu waxay hoosta ka xariiqaysaa ahamiyadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wadajir uga shaqeeyaan in muddo xileedka soo socda ay golayaasha dowladda ay noqoto ama in madaxweynuhu waxay hoosta ka xariiqaysaa ahamiyadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wadajir uga shaqeeyaan in muddo xileedka soo socota ee golayaasha dowladda ay noqoto mid lagu soo afjaro arrimaha hortabinta u leh dowladnimada dalka sida dastuurka federaalka, amniga qaranka iyo doorashooyinka. Mahadcelin. Madaxweynuhu waxay mahad ballaaran u jeedinaysaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo si diirran u soo dhaweeyay ka soo qaybgalayaasha madasha aragti wadaagga Soomaalida. Si gaara madaxweynuhu waxay ugu mahadcelinaysaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Dani iyo golihiisa xukuumadda si hagar la'aan ah ama sida hagar la'aanta ah ee ay heeganka ugu jireen intii uu socday shirku. Sidoo kale, madaxweynuhu waxay u mahadcelinaysaa Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda sida hawlkarnimada leh ee uu u soo agaasimay shirkan. Madaxweynuhu waxay ku dhiirigelinaysaa machadka inuu sii wado madasha aragti wadaagga Soomaalida ee sanadlaha ah. Madaxweynuhu waxay u mahadcelinaysaa dowladda iyo shacabka Djibouti oo 3 sano ee lasoo dhaafay marti geliyay madasha aragti wadaagga Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed marnaba ma halmaami doonaan kaalinta taariikhiga ah ee uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel ka qaatay dib u heshiisiinta iyo dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxay hoosta ka xariiqaysaa in marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo ay u baahan tahay in lagu hoggaamiyo wada tashi, isqancin, isku tanaasul loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee ka soo daalay xasaradaha iyo khilaafyada. Madaxweynuhu waxay cod dheer ku sheegaysaa in 4 sano ee soo socota ay muhiim u tahay aayaha dalka, loona baahan yahay in la taabageliyo arrimaha hortabinta leh sida dastuurka, nidaamka federaalka, heykalka amniga qaranka iyo doorashooyinka. Haddaba, si loo tiigsado arrimahaas, madaxweynuhu waxay soo jeedinaysaa in Machadka Heritage uu kala shaqeeyo labada heer ee dowladda sidii loo dhammaystiri lahaa qodobada kor ku xusan iyadoo la adeegsanayo kaadirka Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
ومعتسين يا عبد الرحمن إمن كان وحان قد قلينا خطبته لقصو قنانا دي شركا وحان وقوه الرئين دونا كلمة وجيديو مدحوينها جبلان مدني أحمد محمد إسلام فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين لما أنت ما يسفر لذا حرى أمرك وليك السلام وقفل بمقام كفر ديو سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي وحان روائنا الأمة هذه عليو مركب كوباد معدك هاريتيج هاريتيج أو انفاكت صاقب تشركا أما مداشا كولان كان وحان سلايا هاي إنه يددكو اسكو أركان صومالي دو انت بدن اللبانتي أي فرد دو فكر كاللي سوى دارسان ايينا قفكي أما وحي ألحق أركو قلوعان أما أي اتو سيهيم با ay tahay kulligood wixii halkan ka yeeray wax loo baahan in la maqlo aanan isleeyahay hadii dood wadaagyada sidan oo kale ay marar badan dhici lahaayeen waxay bulshada Soomaaliyeed ka heli lahayd bisayl siyaasadeed iyo iyada oo mar walba isu ur xaalata oo maanta qof waliba uu la noqonayo markii la hadlo wixii lagu dhaliilay uu isweydiinayo isleeyahay alaale halka waxbaad ku lahayd inuu ugu yaraan ama saxo ama uu ogaado dhaliishaasi meesha uga timid wixii uu ku saxsan yahay ee gaabis uu kaga jirana marka ay u soo baxayso inuu midaas hore u sii qaado wixii uu ka gaabiyo uu ku sii dadaalo wixii uu suubiyeyna uu ugu shukriyo walaalihiisa kale la wadaago dariiqa uu u maray ee fiican ee waxaa ku qabtay qof waliba wuxuu kala tegayaa wax isaga khuseeya macadkaas marka waan uga mahadcelinayaa guud ahaan xubnaha ka tirsan ama boor ha noqdeen ama gacanyarayaal ha noqdeen ama fuliyayaal ha noqdeen ama khubaro ha noqdeen sida ay arrintaas isaga xilsaareen waxaana rajaynayaa inay wixii hadda ka dambeeya gudaha Soomaaliya ku warwareegto haddii ilaahay yidhaahdo oo marba meeshii gogosha la dhigi karayo la dhigo lana isugu yimaado Soomaalina ay sidaa ugala shaqeeyaan haddii ilaahay yidhaahdo sababta waxtar bay noo tahay weliba waxaan uga cudur daarayaa macadka waqtiga ay ku soo hagaajiyeen iyo mowduuca ay soo dhigteen oo islahayaan marka arrin meel maraysa yaad ku hagaagi doontaan waxaa mahad labaad iska leh ilaahay markii laga yimaado oo kow ahaa dowladda madaxweynaha iyo shacabka iyo maamulka Puntland oo aan odhan karo waxay sameeyeen soo dhoweyn iyo isxilqaan hagar la'aana oo keentay ergada 700 ka badan iyo inta la socotay marka 700 la tirinayo la yiraahdo hebel imisa la socoto waxaa laga yaabaa konton kale inay la socoto isagu uuna ku jirin inay kaafiyeen oo amnigooda iyo noloshooda iyo martiqaadkooda iyo hayntooda intaba ay qaadeen oo meelaha qaarkood markii ay hoteelada iyo buuxsadeen ay kaliftay inay guryahooda uga baxaan waxaan leeyahay madaxweyne xukuumad golo shacab shacab iyo kulligiinba gabdhahaan gabdhuhu ay ugu sii xag jiraan iyo dhallinyarada iyo allaamaha amnigada aada baan idinkaga mahadcelinayaa waana sababta keentay iyaguna inay idinku doortaan sababtoo Puntland waa meelihii ugu horreeyay Soomaaliya aasaaska dowladnimadu ay dib ugu soo noqotay waa hooyadii federaalka marka markii garoowan iyo tuu iyo la tirin jiray haddana madashii koowaad baa la oran doonaa kuwa kalena
sidii loo kala horreeyey baa laysugu xigsan doonaa haddii lahayna. ayaan loo duur xulin oo la odhan malahooda wuxuu u jeedaa tadamo kismaayaa lagu qaban doonaa oo jubbaland baa qaban doonta, way iska noqon doonta. intaa markaan ka soo baxo waxaan u malaynayaa horey baan anigu uga hadlay wixii aan sheegayay ila qumanaa oo warkayga waan hormasay rag warkoodu cusub yahay baa iman doona. doodo badan oo halkan la dhagaysanayna way jirtay, laakiin waxaa ku jiray isdifaac badan iyo isxilqaan badan iyo nin waliba un siyaalo badan baa wax u socdeen. ma doonayo inaan hadda dadkaa jawaab siiyo, laakiin hal xaalaan rabaa inaan idiin sheego. waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad aad u adag buu ku jiraa. waa xaalad laba qoloba ay tirinayso oo la leeyahay maanta bisha January waa laba, oo maxaa ka dhiman 8 February waxaa ka dhiman 1,700,000,000. intaa waxbuu ku qabsoomi karaan, waa inay ku qabsoomaan qolan ay leedahay, qolana kuma qabsoomi karto. arrintaasi waa arrin wax ka iman karaan oo dhibaato ka iman karto. waxaa ii muuqata way jiraan odayaal arrintaas xilqaamay, wadahadal ku jira, mubaadaro ka shaqaynaya, laakiin asalku waxa keliya wax lagu badbaadi karaa waxay tahay in wadahadal la isugu yimaado, waxa khaldan la saxo, technically la isku waafaqo, qof wal oo markaa kii damac ku jira iyo kii una ku jirinba wax inoo wada suubata oo kugusan kugusana inay markaa meesha ka soo baxaan. waayo waxaa hubaala shaqo markii la galo jiitan uu ku yimaadaa waxbaa isdaba mari kara, laakiin jiitanka iyo wax isdabamarku waxay qanaaco keeli karaan oo lagu qanci karaa marka uu socdo brosays ama tallaabooyin la hirgelinayo lagu socdo marxaladahaasi lagu gaadhayo oo qofku isleeyahay shaqadii aad qaban lahayd way kuu socotaa. kama hadlayo bilihii lagu daray ee raacay 2016 ilaa iyo 17 February 8 ay gaadhay, laakiin shaqadaa waxaa watay guddiga doorashooyinka iyo shaqo socota oo muddo dheer jiitamaysaba. waxaan rabnaa waxa aan samaynaynaa isloogol inay noqoto guddiga hadda aan soo gaadhay ee doorashooyinka iyo tabeellaha inta ku qoran inay saxmaan oo 2025 hal qof iyo hal cod ay noqoto sida saaxiibaday sheegayeenna. waxay ku xidhan tahay waxa maanta aan bilowno. haddaan maalin walba ku soo baraarugno xilliga ugu dambeysa caqabad baan la kulmaynaa. amniga ugu horeeya, dastuurka iyo siyaasadda iyo waxoo dhan kulli waa waxaan kala maarmayn. marka waxaan leeyahay waqtiga horta inaanta hoos aan u tirino, waqtiga la tirinayo insha allahu intii la isugu yimaado kulan bay guul ku dhammaan doontaa. waxyaalaha technically la ysku haystana waa laga heshiin doonaa, siyaasaddana waa la ysaga iman doonaa. qofka mas-uuliyadda saarana maanta isagay dhib ugu filan tahay in la yidhaha waqtigii baa kaa dhammaaday oo maadan xal gaadhin oo buuq uu ku kaco sharciyadiisii la duro. qofka bannaankay raadinayana isagay dhib ku tahay inuu doorashana dhici weydo, arrintiina firaaq intuu soo baxay caqabad ku noqoto. waxay ahayd hadalkayga inaan mahadcelinta ku daysto, laakiin halkaa dhaan wada waxaan ugu darayay xaaladdu ii muuqato culayskeeda. kolay ragga iga dambeeyana ay ka hadli doonaan. aad baad u mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa mahadsan yahay madaxweyne axmed maxamed islaam. iminkana waxaan u yeedhayaa kelmaddiisu u jeedsado madaxweyne axmed cabdi kaariye, madaxweynaha galmudug. ila soo dhaweeye. بسم الله الرحمن الرحيم مدحدا لبدا هير دولديد مدحدي خوري قيبه دكرة دوان قولياشا لبدا هير دولديد فدرالكا قولياشا لبدا هير دولديد دولدا حبناكا دمان
marti sharafta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay madasha qof walba magaca uu leeyahay oo ku fadhiyo ayaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka Puntland sidii aad iyo aad u sarreysay maamuuska badneed aan waxba lala harin oo ay u soo dhaweeyeen aniga iyo martida dhammaan ka soo qayb gashay madashan. Runtii waxay ahayd xilqaan aad iyo aad u sarreeya, mas-uuliyad ballaaran oo aan aad la xusuusan doono, aadna ugu ammaanayno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda iyo howlwadeennada macadka Heritage oo soo bandhigay qorshe aad u wanaagsan, aad u sarreeya, iyo qodobo ay ku soo qaateen madashan sannadlaha ah ee ku qabsoontay sannadkan caasimadda Puntland ee Garoowe. Waxay ahaayeen qodobo ka turjumaya maantay arrimaha loogu baahi badan yahay ee horyaalla dowlad dhisidda Soomaaliya iyo sidii salka loogu dhigi lahaa si wanaagsan, cabir sax ah, dood ku habboonna waa laga yeeshay. Waxaan isleenahay waqtiga soo socda waa qodobadii looga faadiisan lahaa oo halkaa laga sii qaadi lahaa oo la taabageli lahaa oo runtii ay tahay qodobo la soo xulay, loo soo xulay baahida jirta maanta. Intii ka qayb qaadatay aragtidaas waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay guud ahaan jawi runtii aad iyo aad u wanaagsan oo shirkaana ku dhacay, isdhaliilidda iyo tilmaamaha dhaliilaha la sheego inta badan isdhaliiliddu waxba ay saxdaa, hadday jirtana ciddii ama mas-uulkii ama mas-uuliyiintii ama qaybtii la dhaliilay ayaa isku saxaysa, haddayna jirinna waa laga dadaalayaaho inayna dhicin baa laga dadaalayaa dilaa yiraahdo. Marka waqtigan doorashada oo weliba ay jirto kala duwanaansho yar oo heshiiskii doorashada ka dhex jira, fariimaha qaarkood anoo huba in la dadaalay, haddana fariimaha qaarkood waxay rabaan in dib loo dhigo oo fariimaha baxaya ay noqdaan kuwo doorashada iyo isu dulqaadashadeeda iyo isu tanaasulkeeda inta badan ka hadlaya. Waan hubaa in aad looga hadlay oo taa runtii aad wax loogu dhisay. Saaxiibadii mararka qaar dhaliiluhu ay la dheeraadeenna dadaal bay wadeen, ma wadin marna uma jeedin inay wax dib u dhacaan. Arrimaha halka aan uga doodnay ama halkaa looga hadlay taabagelintooda, guulka gaaridooda, iyo sida looga hadlay inay noo hirgasho waxay ku xiran tahay doorashada maantay loo fadhiyo ama waqtiga doorashada la taagan yahay sida ay noogu qabsoontay ku xiranta. Sidaa darteed doorashada iyo inay noogu dhacdo is-afgarad iyo isku tanasul iyo guul aan ka wada shaqeyno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso wadahadalladii gaargaarka ahaa iyo dadaalladii goonigoonida iyo sida guudba aan u wadnay oo aan ku jirnay. Meel fiican bay noo marayaan, aad baanan isu soo dhowaanay, is-afgarad bay noogu dhow yihiin, waana lagu guuleysanayaa insha allah. Madaxdii, mas-uuliyiintii, aqoon-yahanadii dhammaan intii taladaas nagala ka qayb gashay oo gacan ka geysatay oo soo dhowaanshaheeda taladaas aragtiyada
سليم كاكجيستي وغم هل ألينا إنا هير أو دمان أما أنت نغم مغان أنت كاكو سيسانا وحان كرشينينا إنا ينالاقاتان نالاق أقبلان إسكو قادانو دور الشادة الهشيس كالوغو أها نسيدي سيد أغو ناكسن إنو قد عدو وحري حلالة بركوا عن لنا هي مدرسة هي مدرسة مالية أدبا أرمي هي لوكالا دوانا هرجلين تدور الشدة وحنديه كرنا ميل جبن جباه هي نوم مريان مدرسة هذا كلام مغنا إلى وحن كرجلين إن السيدة أصلا وقعت إن شاء الله مرلا بعد مرسى الدحات وأم هذا قالنا إن دولة هي شعب كبونتلان كارهان مدحوين يا صاحب كي سعيد عبد الله الدني سيدا كلو حنوم هذا قالنا إن معت كهريتاج سيدا نقصوا أقاسمين سيدا الله شجعينا ما سومالي ده أنا وأود دياره أما صاحش أمان نويدية سنة كده ما بيش الله قبنا يديارا نونها هذا يلا ما سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه أدبو مهتسنية هي مدحويني أحمد عبدي كارية خبرك ونأكسنة أوكياني يو يددي لذا أول بلقبي وحدا نسي كورتي ونقلي إمن كانوا حاربنا إنا ويارو إنو كل مدد جيسدو مدحويني الشريف شيخ أحمد فليتفضل مشكورا بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله قدوميها بارلوانكا قدوميها أغل كسرة رئيس وزارها رئيس وزارة كحيغانكا مدحويناها بوتلاند مدحويناها قلمدوك مدحويناها جبلان قدومي كحغانكا أغل كسرة مدحويني هورة رئيس وزاري هورة قدومي بارلبانك هورة قولها وزير هذا حل دبان هذا اللبضة قوله أبتغي طلح قدومي كحغانكي هورة بارلبانكا بعض الصحافة دمان كسوق قال ياشا وحالي نكون سلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب شرف وين إيتا إيمان تشركة أنا كسوق قالوا وحال ربعين أن آدوا ما هاد عليو ما حد كهريتاج قبل قابض الشركة قيمة بدن فرصة نوسي يدد بدن أو غالية إن عن هالك عن كل كلنا ليس ويدارسدنا أفكار آدي آدوس الرئيس سيدا سوك الوحن روائنا نمهد عليو مدحويناها الدولة بوتلان مدحوينا سعيد عبد الله الداني قوليه سوزير هذا حل دبان هذا دمان تذكر بوتلان سيدا واناكسانو اي نوسو دوويين اي مرتقلين تا اي مرتقلين شركان وحنا يلوبينين صاحب كي عبد الرحمن فرولة مدحويني هراء بوتلان انت هسكدب وحي اهد فرصة واناكسن دادك صوامالياتنا او ابو ارتجد الديلة ادو وين كانتنا انا يسوي ماذا هل كان محافظ يا معارض تاسو عن اسلايا هاي وحي هراء أسير دغاجدون تا
عقباتك يا علاسيدا يا مشاكلاتك تاغن او لوغه هادلي قار كميده هلكان او كميديين اريمها دورشوينكا او خيلغان اد يا اد مهمو سدا سوكلا اريمها دستوركا فدرالكا يا امنيغا وحان شكي كو جيرين ما حدكو انو سو خولاي قودبا اد يا اد مهمو هور صعدكا قرنمدينا وحان ربا انان وح يردل استاغو qodobadaas hadda aan soo dulmaray arrimaha amniga hadii aan ka bilaabo waxa la filayaa maanta dawladda Soomaaliya inay la wareegto mas'uuliyadda amniga iga raali ahaada waxaan rabaa si furan sida furan inaan uga hadlo arrimaha aan sheegayo yidii diilada ama higsigu waxa ahaay maanta dawladda Soomaaliya inay la wareegto amniga ama waxa u dhiman inay yar yihiin marka runta laga sheego arintaas uma muuqato hadii aan aadno arrimaha federaalaynta ama federaalka waxa ogtihiin meelaha la kala taagan yahay hadii aan ka hadalno arrimaha dastuurka asaguna waxaan u maleynayaa inuu taagan yahay 8 sano ka hor meesha uu joogay hadaa ugu gudubtid arrimaha bulshada dhaqaalaha ayaguna waa meeshoodi taas macnaheedu waxay tahay 4 sano la soo dhaafay wixii loo baahnaa lama qabanin marka aan ka hadlayn arrimahan waxaan uga hadlaynaa si generala waxaan uga hadlaynaa sida ay tahay cidna lagu ma dhibaayo cidna lagu ma soo dhaweynayo laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa dadka Soomaalida ay filayeen inay gaaraan maanta